مكعيف هلوي وحن دوره فتعاخرنا إلهي دورشة مانتا ودورشة تاريخية وحي حل أهيد إن بارلمانكا أقل كيسة سارة ونغضو مد أي ودينهين ديغان لدى سوماري داوران وهدي أنا أساس دعين شرعية ديسو أي ماشا كمرنان لحيد محايا لو حلو تلقى الجغرافي أحان يديغان أحان دلك سوماليا إن باق كاسرة أي كيوشان وكيلو مثلية ديغان لدى أوران ولدو دايا xiriirka ay la leeyihiin deegaanada kale ee dowladeed iyo midka ay la leeyihiin dowladda federaalka oo ay ah aqal aad muhiim uga ah in looga hadlo arrimaha wadaagida awoodaha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sidoo kale muhiim u ah khayraadka iyo resource-ka sidii loo wadaagayo muhiim u ah xiriirka ka dhaxeeya hagaajinta dowlad goboleedyada deriska ah dhexdooda iyo kii qaranka بطل محمد تامع سلطان عمر أحمد يوسف برفضلة محمود جرد حسين waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed siday mid u noqon lahayd u midoobi lahayd dhibaatada ay ku jirtana uga bixi lahayd in baarlamaanku waa aasaaska dawladda waa hay'adda samaysa shuruucda dalka lagu maamulayo waa hay'adda ku kontaroosha xukuumadda in badan waxa weeye shuruucdeenu way kala daadsan tahay وشروع باهان إن وحبضا لغا قبتو وحان آدي آد وقو رجوين هاي بارلمان كهاد دا دسميا إن وحبضا كقبتو أو قارهان لصحو كونستوشنك أو نغضو دوكومنت دالكن وشاقين كرتا أو دالكاني ميلكو قاري كرو أو دالكاني مدنمة ديسا إيو نبت قلية ديسا إيو هرو مركيسا وحكا قبان كرا سلطان فارح محمود محمد سلطان عبد الرحمن سلطان فيصل بورلا عطاوي منى عمر حسن منى عمر حسن منى عمر حسن waxaan u galay dadaalkeen oo sanatarad u noqday saxaafadeeda oo ka xumaada inta badan markay shirar jiraa'id la qabanayo ee wariyasha dantooda laga dhameysto inay banaanka sii taagnaadaan waa sanatarad wariye ah waa sanatarad xaqiin iyo xuquuqdiina u doodi doonta albaab kastana idin garaaci doonta waliba dhibkiinana digala hadli doontaan anoo dareemaya shaqada adag ee aynu qabanno insha allah aniga waxaan jecelahay sanatarnimada waxaan labaadan u galay erayga labaad wuxuu noqonayaa dhinaca gabdhaha boqolkiiba soddon waa naloo hirgeliyay inta badan inkasta wax naga maqan yihiin laakiin waxaan rabaa inaan albaabka usii garaaco gabdhaha aan shaqaynin ee guryaha weli lagu hayo iyo gabdhaha shaqooyinka lagu dhibo iyagana Cabdirasaaq Axmed Cali waxaan ahay nin taagan dimada Soomaaliyeed oo qaab cusub ah oo ka duwan tii hore intii ay burburtay in dib Soomaaliyeed ma loo unko ku salaysan nidaam fadlaro ala ku salaysan oo ah waxooyi
iyo koonfur midnimadaas u taagan ay taladeedii fikirkeen hore u sheegay iyadaan ka shaqayn doona kadibna kulli dibarka la wasaaradda doona hadii la ku doona insha Allah ta'ala.